ayadan dhammaanteen waa inu wada garanaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa in badan ay naga hoos baxsan tahay aayaddan in Ilaahay sababo uga dhigo dhibaatooyin badan uu kaaga faydo. Akhrisa aayaddan dhibaatooyinkii masaa'ibtu marka ku dhacaan ama arrimaha muhiimka waaweyn markaad leedahay farajka iyo gargaarka iyo faydida dhibaatada waad arkaysaa insha allah. Waa arrima la tijaabiyo oo sugan. Aayadda ma taqaanaa? Aayatul Kursi wey. Maalinkii 12 akhrisa insha allah faa'iido weyn baad ka helaysaa insha allah. Ogow, adkaarta gelinka hore iyo gelinka dambena waa ka mid ah, laakiin si tan gooni u akhriso. Ilaa dadka hore mid ka mid ah uu yidhi arrintaasi dhowr jeer ayaa tijaabiyey, waana hubaa buu yidhi, yaqiin ayaana i gaarsiisay in dhibaatooyinka iyo masaa'ibta lagu faa'iido aayatul Kursi. Waayo aayad qur-aanku jirta tan ugu weyn ugu fadli badan wey. Aayatul Kursi dhinac kasta aad uga faa'iidaysaa insha allah. Tijaabiye insha allah, farxadda waad dareemaysaa maalintaadaas. Isku fiiri maalintaada akhrin tiradaas iyo maalinta aad akhrisid, waad arkaysaa farqiga kuu dhexeeya laba qof inaad kala tahay ayaad aaminaysaa. Dhammaanteen qur-aanka iyo aayadaha aynu ku tadaburno, qur-aankan inaad la hadashid oo hirgelisaa la doonayaa, asagoo adiga kula hadli mayo oo ku hirgelin mayo, laakiin adaa la rabaa inaad isaga la hadashid oo kayrad ka dhex jiifa ka dhex soo saartid insha allah. Wixii dadka hore wanaagsanaa naga soo gaaray waa idinla wadaagaynaa. Allah idan barakeeyo. Fajazaakum allahu khayra.